بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلام دمانتين هدان إذن كور مرحالة دا قود اي كوبيت ودنك وحاكو سو كردي صدن إيشان حالدوت وحالب أه اللباتن إيشان وحالدك أه طبن حالدها هميلها إيكال جوغان هدان دول مرنو قبل كبنادر وحا جوغ أفري لباتن روح بونتلان وحا جوغ تسديت روح سومالي لان سدح روح dadka laga helay xaaladahaas cusub daadood waxay u dhaxeysa ka yar 20 sano waxa way 100kiiba 90 sabab saraali hada 100kiiba 90 20 ilaa 39 inta u dhaxeysa daada waxa way 35 100kiiba markii la xisaabiyo 40 ilaa 59 waxa way 100kiiba 39 60 sano iyo ka badan 100kiiba waxay ka joogan 17 tirada guud ee xaaladaha marka la isku aruuriyo Soomaalida Soomaaliyo dhan waxay gaaraysaa 189 ruux. Dhimashada waxaa ku soo korortay hal qof, halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland Ilaahay u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 102 ruux. Cudurka waxaa ka baskooday 3 qofood. Tirada guud ee dadka laga waayay xanuunsanaa ee laga waayay fayraska qabow laga waayo waxay isu gaaraysaa 121. Waa ku celinaynaa mar walba, kama daalina insha Allah aan u wada jihayno energigeenna iyo wax walba macquul sida cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan looga hortegi kara waayo in la xakameeyo waxaa loo baahan yahay bulshada dhinac inay uga soo jeesato, in la dhageysto wacyigelinta ay dadka khubarada ay takhaatiirta waanada ay bixinayaan, in laga joogo meelaha buuqa badan, in bixidda la yareeyo, in afka la xirto, gacmaha mar walba la dhaqo, meelaha ciriiriga la iska xakameeyo. Qofka hadduu isku arko calaamadihii cudurka COVID-19 inuu wacan karo nambaradii loogu talagalay oo loo sheegay inay wacdaan oo friiga ah si ay u helaan macluumaad saa'ida. Waxaa jooga dad takhaatiir haya xogtii oo dhan, kala talinaya wax allaale waxay sameyn lahaayeen waqtigaas ay soo wacayeen wixii ka dambeeyay. Waa wax laga hortegi karo cudurka, waa inaan ka dhowrnaa, khaasatan waajib gaar naga saaran yahay dadka waayeelada ah, dadka xanuunada kroonika ah qabo. Waa inaad u turtaa qofka yacni aad jeceshahay oo qaraabada ama saaxiibka ama familkaada ah. Qof walba waajibaa saaran in uu xakameeyo cudurka. Insha allahu tacaala waxaan ku kala tegaynaa inaan dadaalno haddii aan dhannahay annagoo dhan sidii cudurka loogu hortegi lahaa oo aan raacna talooyinka nala siinayo.